dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School ayaa maanta bilaabay olole wacyigelineed oo bulshada laga wacyigelinayo khatarta xanuunka COVID-19. Ololahan wacyigelineed ayaa waxa fulin doona 40 dhalinyaro xirfadlayaal caafimaad ah ay bulshada ku wacyigelin doonaan khatarta xanuunka COVID-19 oo caalamka ku soo laga xariyay. Oo gooreen waxa halkaas ka hadlay ardayda fulin doonta ololahan wacyigelineed, waxa ayna ka warrameen qaabka ay bulshada ku wacyigelin doonaan khatarta xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay si ay iskaga ilaaliyaan dilaaga halista badan ee coronavirus. Caabuqan maxay xidhan calaamadaha uu qofka muujiyo xaweeyaan inuu xumo badan yeesho, inuu qufac badan, qufac qalalan uu yeesho, inuu qofku yeesho hindhiso badan, inuu qofku yeesho maxay xidhan ENN, inuu qofku ka tago dhadhanka iyo urku. Haddaba maxay xidhan caabuqan sideeba lagu hortagi kartaa? Waxaan uga hortagi karnaa inagoo samayna inaan xidhanno maaska, inaan maxay xidhan aynu kala fogaano hal mitir ama laba talaabo. Inaynu samayno maxay xidhan markaynu inaan guriga ku soo noqono inaynu falxadno, mar kastana inaan falxad ka joogtayno. Horey Soomaalidu tiri alf baax maa laa faxru. Haddaba taynu samayn karnaa waa keliyata inaynu ka hortagno xanuunkan. Siyaaba aynu ka hortagi karnona waxaa ka kow ah face mask aynu xidhanno mar kasto aynu baxanno oo aynu face mask ga xidhanno. Mar kasto aynu meel taabanno fanaynu kolay ma joogsanayn aynu isticmaalno xanuun jeermis dilaha amaba antiseptika. Meesha dadku ku badan yihiin waa inaan istaagin ama afka karoori biibal ama beleysa ay dadku taagan yihiin aynu kala durqino bulshadeena u sheegno inaguna aynu ka tagno. Keliyata wacyigelintan iyo ka hortagan iyo daaweyntanba ma saarna madaxa amaba agaasimaha dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School Marwo Naciima oo halkaas ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeedada wacyigelintani. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaanu halkan aan ku shaacinayno in 14 arday oo naga midi ah ay u bixi doonaan wacyigelinta maxaa la yiraahday COVID-19-ka ama ay u wacyigelin ku saabsan preventionka ama ka hortaga. Muhiimaddu waxa weeyaan ka hortaga oo ay ku hoos jiraan muxuu ahaay COVID-19 inuu hoos jiro. Haddaan taa kasii gudbo waynu ognahay maanta muhiimadda ay leedahay wacyigelinta ka hortagu qofka bini'aadanka ah inuu caafimaad qabo iyo inuu buko waxa moor muhiima inuu qofku caafimaadkiisa ilaaliyo. Dhankiisana agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Bashiir Idris oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer ugu waramay ahmiyadda ay wacyigelintani u leedahay bulshada. Maanta waxaa dhimanaya halgoorkii wadanka, waxaa dhimanaya waayeelkii wadanka, marka qaarkood dhalinyaro iyo xanuunkii waxaa loo dilaaya oo waxa weeyaan keenaya inuu qofka si degdeg ah astaamo kooban si fudud qofka yahay wax waxaan wada soo kareynanahay. Waxaan og nahay inuu nahay wadan u baahan kobac caafimaadka, adeega caafimaadka iyo wadanka iyo ummadda uu yada fahanto wacyigoodu karo aqoontoodu karo in fara badan bilihii hore inuu ogeyno ummaddeedu umay wacyi gashanayn.